garoonka muqdisho waxa laga yaabaa hal maalin inay galaan dad ka badan 500,000 waana inaga dad badan yihiin khatarta fiican ba heystaan reer muqdisho waxyaabo aad u wanaagsan ba heystaan waa magaraas nimankaas waa la jeemay xaggaas magaalada iyo caasimada farsamooyin badan bay yaqaanaan wadankooda meel walba muuska ka baxa khatarta ka baxda xagga ku gaarmayn xaggaas ku gaarmayn xagga cuntada macaal canjeero iyo moofo iyo waxbay cunaan dadka muqdisho way naga caafimaad badan hadaan is barbar dhigo macnaha bal imika eeg dadkan dhabarka waaweyn dumarkan dabada waaweyn waxaan ay cunayaan macnaha dabadan weyn iyo dhabarka weyn waxa ay ka keeneen macasaradan iyo waxaan ay muxogay cunayaan waxyaabaas ay ka keeneen gabadh barhiduntaa leegtay maakiist marka waxa weeye way dhabarkooda weyn baridaa weyn lugaha waaweyn meesha caafimaadkooda badan imika laakiin hargeysa dadka jooga sida uu sheegay professorka waa sidaas hargeysa dadka jooga waa sidaas laakiin bal u fiirsada bal hablaha media tiktok soo duubay reer muqdisheega mid walba barid intaas ay leegtay innaa lillaahi wa inna subxaanallah annagii baa yaabna wadaada subxaanallah ciyaadan billah waa yaabna yaa baa dhiman bari weyn iyo luga waaweyn iyo waxa weeye cunto caafimaad leh cunaan khudrad bay cunaan meesha kalena waa lagu dhintay khudrad ma taalo waxba ma yeelan macnaha xaggii inaga wanaagsan baa sheegay way haddaba waxaan haddaba ka hadlayaa waxa hadda wax badan bay nagu dhaamaan dumarka maxaa ka rabtaa la soo qariya ma wax jirun baa sheegay wax jirun baa sheegay reer muqdisho bal dumarkooda tiktokka duuba bal soo yara fiiri bal soo eeg waa dumarka aan waxaan siri mid walba 10 kilo baa dabada ka saara hambalyad leh reer jabuuti hambalyada waa diraya reer jabuuti hambalyo bona fet baan leeyahy okay marka waxa weeye reer muqdisho xaggaas way nagaga fiican yihiin xagga cuntada way nagaga fiican yihiin xagga hawada way nagaga wanaagsan yihiin labada xeebood xeebta berbera iyo ta muqdisho waxaa aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo baddeeda buluugtahay buluug indhaha kaala soo baxaya waa xeebta muqdisho laakiin xeebta muqdisho wallaahi waad yaabisaa quruxda meesha la leeyahay maxaa meeshii u dhoweyd beerta magaraasa beerta xorriyadda oo kale meesha magaraasa liido oo kale liida biich oo kale reer muqdisho xaggaas number 1 bakii bonfet independency reer jabuuti waa hambalyeynaya okay marka waxa weeye labada fanaan ee saysta midna fanku ku wanaagsan yahay oo Khaalid Kaamil haduuba dee uu leeyahay hargeysa xagga fanka hargeysa number 1 ah muqdishara fanka waxay ka tahay zero baan siiyay waxba xagga fanka magaraansa ay kuma hayaan laakiin fanka reer muqdisho arrimaha fanka annaga noo daaya arrimaha heesta reerkan la yiraahdo hargeysa degani ilaa qiyaamihii ba heesii waxaan heesii lahayn ma yaqaanaan ilmaha intan leeg waana gabyi karaa waana heesi karaa ka intan leeg baa gabyi karaa heesi karaa aftahana hadli karaa laakiin muqdisho niman waaweyn oo hadli karin baad arkaysaa hal gabaynaan garin wallaahi gabayada maaragtay ama silsiladda gubaha aadaan ama gabayada iskuulada lagu dhigtay ee Cabdigaheer uu tiriyey gudguduhu markuu soo onkoda gay dhawaa halisi gufaacada hor uu kaga dilaa gunta buul kale waxa weeye heesaha gabay waxa noocaas oo kala ma awoodi karaan nin reer xamri ma gabi karo ma fahan nin reer xamra hadda istaraag gabi kasug waa nin mid baa leeyahay reer konfurada warbal kale oo gabi waxa uu ku bilaabay faraska sayidku walba uu xaaraa fartu gali wax noocaas sayidkii baa yaabayba sayid Cabdullaahi Xasan ayaa nimanka ka yaabay reer xamarka marka reer xamar lama weydiiyo wax hees ku saabsan heesna nagu ma challenge karin karaan marka waxa la leeyahay dib u deg please yeah go back at the seat backs haga dambe tag kuraasta dambe tag go back haga dambe wayna tagtaan reer xamar ma qalaysan abiini cambuulada cunaysan ba dhakada ka cunay xagga dambe taga fan kama hadli kartaan xiin firin mee gabaygaas wuxuu ahaa gabay caadi ahaa kaas markaad xiin firin damacday xayow faaraxo gabayga waa lagu dhigtaa iskuulada gabaygaas iskuulada waa lagu dhigtaa xayow faaraxo gabay waa loo xutubiyay markaad xiin firin damacdan ka xanuusaday gabay noocaas u jira kama mee waa mid kale sayidka faraskiisa lagu amaaniyay uu yiri sayidku bal faraskayga kaale ku amaana gabay nin reexamar uu yeedhay
داري الحمر بقى قبي قرني وح قال قرني هو قافيد وشبان تاي ولا معناها قبي قوح الله يقى إن قافيد الله يقى وح الله يقى مروح الله يقى مقرن ساي سلوها بدع الله يقى وحياة بلن بقى قبي الله يقى قبي قال اسكما تروي قبي قال هدو شبان يهي أبوهم كوحو كله يهي قبي قال سواء شبان يهي قبي في عنا ما هاي ورنقاح الشن وهي نقاح الشن دي صغري وي وحا كو سعوني نمركا لما ذا فنان قرتو دا وحن كو سعو قبي قيني يه والله يا هاي وارني والله بدأ فنان من نوع حوي هسيس وحوي وهيسال دقيس كرو أو مقران ساي لطاون كرو من نوع حوي هساس قافية دا شبان لحن كات شبان وحب ضم باك قلتن ويل كانوا حلي هرب العام حلي خالد كاميرو نوع هرقيس أرتا هذا ما كيس كرتين شو ما كر هرقيس أنا متين أرجع هون تكوشيجي هرقيس أنا وأنا جي هرك ودي إلى تشو قبصته شو إن قبصته نيجي كود ديده بعنو هرجيسه شو كم قبصة نسيت واحد صبيسا خير حمر كأجا مركي ربع الله شوكتي إد مقدشو كم عربي ما يسيده دواعي كمرو الله شوكة ده يحضرنا وشنا هرجيسه مقدشة سكوسو دوية إسقى أولي بق إسكت ده لانجا أو مقران ساي خير هالدين تقبيل كود اللقول وهم كأي كده خير هالدين تقبيل كود اللقول لي أولي بيسواه ويل كيس عدي ee maqaarka iska saaray in Michael Jackson baan Michael Jackson ka muqdisho wiilka orodo magran saayay sasabo waxa tiraada walaalow ee waa ku tuugano een iyo galow een inaan magran saayso hargeysa ma keesisid hargeysa anaga iska leh ma keesisan waayo hadda heesta hal mar ba heesteen halkii mar heesteena amxaar baan naxiiba tiraada amxaar wariya amxaar baan rabtaan inaan anaga hargeysa atraadaan hargeysa dadka Soomaaliyeed bu ka xiga dadka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa amxaar hargeysaad ka xiga ma jirto anaga magaalada hargeysa leh raali gelin baan bixineyna wariya ma jeerteen hablahooda waa guursana waa ka guursana tumar ma jeerteen aan qabna waxa weeye marnaba ma maagi karno ma fahant iyaguna saasi leeg dani arutiisu hargeysa joogan farole waa arkaysan marka waxa weeye raali gelin baan arintaa ka bixineyaa in xabashi aanu hoos soo gashano waxaana waxa sameynaya reerka xabuusho ee xabashiyadu dhashay ee habar jecel weyn isaaq kale ma isaaq kale xabashiyadu may dhalin reerka xabashiyadu dhashay daaha gaas ugu weeyahay daaha gaas ninka abuuyanka sheeganaya eele xamar magaran saayay amxaar baan jecelahay amxaar ayaan jecelahay umadii kale Soomaaliyeedna nagu diray caay anagu ma ogolin ma taagsanin amxaar ma jecelin qofka muqdishaan jecelahay ka gaalka ay joogan jecelay ka boosas joogan jecelay anagu Soomaali we are Somali wixii fanka iyo xifaaltan kale waa gaar laakiin waxa qodobka mar walba garta laga helay wax weey xabashi baan jecelay laatir ya maxaa qodobkaas dadku dhanaay magaran saayay la yaabayaan arinta raali gelin baan ka bixinay daaha gaasna waa in magaalada Hargeysa laga saaraa magaalada Hargeysa waa in laga saaraa waxa uu sameeyay maaha heesna maaha waxay tahay lama garanayo heestaasna si degdeg ah YouTube ka lagu saaray heestaas YouTube ka imika mar dhawta report baa lagu bilaabay YouTube ka heestaas waa YouTube ka laga saaraa si degdeg ah waa lagu saaray haay oo laga saaray walaal heestaas anaga hees noo qalanta maaha waa qalad weeyaan amxaarna anagu ma taageersanin abuur magaadaanahay waxa weeye wiilkaasina de waxa weeye edad iyo xabashadahay oo dhashay ayuu yiri magaranaysay isri waxa qaaday dhiiga qaaday dhiiga qaaday xabashi buu markaa dhiigu qaad nimanka dhiiga qaadayo xabashi buu dhiigu qaad war mar reer xabashi ayay isaga ku dhex jiray walle oo bloo talle reerkaas xabashida ku jira intaanu dayax danuusiyo hebel futo nuurso aanu soo gaarin anaaba midida maranay mididan maranay waxa weey anagii baan rabtaa inaan magaalada ka dhigtaa magaalada xabashi warana wax xabashi ma doonayn doonin mayn uf baan nuniyo xabashi haaray anagu ma rabno waxa weeye anagu wii ar Soomaali Soomaali baan hadaan nahay dadka Hargeysa degan Soomaali baan nahay ama Soomaalilander waa caadi Soomaalilander lafteeda waa okay oo de Soomaalilander soo seenay laakiin anagu xabashi ma dhihin xabashina meel looma soo marto noomana soo gasho marka waxaan leeyahay walaalayaalo reer Puntland calanka Soomaaliland ee dhinmeyd way dabaaldegay way dabaaldegayna calanka calanka Soomaaliland way dabaaldegay waa arkiisay iyo calanka sita calanka Soomaaliland oo dabaaldegay arkiisay oo meel walba ka boodiyo Soomaad gar waa maalmihii ee dhinmeyd wallahi reer Puntland
gobolnimo badan bay u sameeyeen idin sameeyeen calanka markasan calankaas calanka waxay siteen ilaa 18kii May waxa laga dabaaldegay garowi nimankii ciisa ruush iyo nimankii kale muxuu ahaay maxamuud saleeban iyo maxamuud saleeban oo dhan aya calanka Soomaaliya siti wa maalmihii ay idin mayd oo siti rag iyo dumar way siti dadkooda caanka ee baraha bulshada ku jira calankaasi u dabaaldegay Soomaadkan calanka hadaba loo dabaaldegay idin may hanbaliyo hanbaliyo qof walba wajigu ku soo marsaday calankaasi loo dabaaldegay waxa la lahaa idin may waa la wadaagayna walaalaydo maadaama dad Soomaaliyeed yihiin waa la dabaaldegayna maalintooda waalidii xafladeeyay wax walba waalidii sabay hadiyada la idin soo galay xafladahan meelaha ay ku qabsataan Jarmalkan iyo Faransiiskan iyo Mareykanka waalidii shaday dadkii imanka ku soo kala qabteen miya ruuxina horta dadka waxa ku soo kala qabtay waa waxa def abwaanka sheeganaya dahagaas dahagaas abwaanna maaha habartiina waligii wax ma sameyn waa qofka duligaa xabashiga taageeray wariyaha ma ka xishoon weeyday dadkii ku dabaaldegay ee maalin walba bacadka ku marayay ee lahaa Soomaaliland han noolaato ma kuwaas ma qiimeyn weeyd wax qiimaa ma lihid sharaf ma lihid qofku qofka hadaan dadka sharafa ama karaabaya aan u qiimeyn wax qof sharaf lama dadka waa la ixtiraamaa heesaad qoriso waxa la war heestaha laga saaro dad Soomaaliyeed baa lagu caayaa adiguna idin meed markay dhamaatay lagu la dabaaldegay miyaad hees halka la soo fariistay caaya oo garow aad leedahay aad garow ku caayso Muqdisho ku caayso nacdal haydu ku dhacdaniyo mar dambana lagu idin hiilmay calankana waa iska furay gabigii soo iska furay calankana waa furay gabigii soo furay waa tuuray calankana waxa weey ariga sar iga sar calanka ma waxanay iga sar maradan xunay ila urdiyay iga dhig halka way waxa weey marka dhageysta wariyaha dhageysta anigu waxa weey mar dambe waxa hiilo leedin anigu siin maayo laakiin anigu magaalada Hargeysa hadii la soo weero la yiraahdo fanka lagu qabsado waa dagaalamay anigu waxaan difaacayaa magaalada Hargeysa difaacayaa wiilkan dhakada dheere hebel faa'iido leeyahay kaamilna difaaci maayo reerka la difaaci maayo anigu magaalada Hargeysa maadaama la leeyahay hadii abgaal wax ka sheegan anigu abgaal baan digada ka dhigayaa anigu abgaal baan digada ka dhigayaa iyo mufadada Soomaadka laakiin abgaal waxba naga ma soo sheegin reerka abgaal la leeyahay ilaa hadda waxba naga ma sheegin waa reer gaba weeyaan meesha waxaan ugu soo caayay Muqdisho sheekhaal iyo waxaan la garanay anigu sheekhaal iyo waxas lama hadlayn ma fahanta meegina u qaadan mayno sheekhaal sheekhaal ma baa habay weeyaa lagu leey ma fahanta anigu laba reer baan u soo jawaabayna hadday nala soo hadlaan laba reer ayun baan u soo jawaabayna hadii ay na soo daandaansadaan oo ay caasimada geeska Hargeysa caasimada geeska heesta ay noo qaaday gabadhii wanaagsan maxay magaceedu Farxiya Fiska heesta ay noo qaaday waxa weeye gabadhaas oo hawiye ahayd baan leeyahay sax war hawiye aan ugu heesa Hargeysa noo imaado maalmo walba noo ninkeeniyo hawiye ayaa masaajka na mariyaa heesta bagreysa Hargeysa Hargeysa ciil hamudan heestaas iyo heesa kaleba hawiye qaaday marka waxaan leeyahay hawiye meesha abgaal iyo yahabargii hadayna soo caayaan ayaan anigu hawiye digada ka dhigay laakiin wiil sheekhaal oo is cadeeyay oo diirka iska saaray oo leeyay Michael Jackson Michael Jackson buu noqonayaa la soo hadli may Hargeysa hadduu wax ka soo sheego oo Hargeysa magaceeda soo hadal qaado wiilka diirka iska saaray hebelow dayax la yiraahdo anuu ma aqaan magaciisa ninkaasi mar dambe reer xamarow hadduu mar dambe Hargeysa magaceeda soo qaado iga wala imika diyaanada uu marsada iyo kansarka ku dhacay baan ka hadlay digadan ka dhigay baan ku digadan ka dhigay cid iga qabanaysa ma jirto hawiyo dhanna ma deeyay markaas laakiin imika abgaalna nala ma soo hadal oo nimanka abgaal waa niman xishood badan oo dameerooda warwaan salaamay abgaal waxa ku wanaagsan yiin dameerohoodaas ay dhaqanayaan ma dhib badna dameer buu xilliga saaray ninka abgaal macasaradiisa iyo cambuuladiisa wata abgaal wariye dhageysta abgaal abgaal wax ku wanaagsan ma jiraan dadka ma caayaan dadka meelaha ma taagtaagna ninka abgaal subax wuxuu shaqeysay wixii soo shaqeysanay oo waa dad wada shaqa wallahi abgaal wallahi daris wanaag abgaal baale niman ka daris wanaagsanna ma arkaysid waa niman macnaha hadday kula darisiin daris wanaag iyo gubanimada ay leeyeen reerkaas ma marinis ma fahant dameer kuna dawo dhaqankoodi anigu geel baan dhaqdaa marka waxaan leeyahay abgaalow waxa weeye ilmaada riyal mar haddaydan idinku imika aad soo caayin oo caasimada Hargeysa aad ku soo kala qabannin wiilka dayax la leeyahay ee deys cadeeyay anigu idin qaban maayo
ما فهمت ضيع حنا وحوره وحلويد مقدس ما متلبع وارفرحية كبيرة أنا مال إلى صهد صوحة قتري موليد ونكري ضيع حدا نوصل اللي عاصمة دكما هذا كرا أفكيس مركب وحلويد وحن كوره عاصمة دكما كان مقدسه أفكي ضيع كوه الله أفكي ضيع كوه الله وحيتري والله وحيتري نجيشو وحيتري حتى أنو هدانا هاي أنو وحيتر مرصدة أنا هاي وحيتر وح كوه هذا كرا مرصدة أفكى عاصمة دو حكوا الكربيد هذا مرصدة ويجون الدجال مجالد وقول بعدين يبقال يهبر قدير صدق حارير هير بعد دجال ماشي صدق حارير هير أي دجال مركب وحوي أو معناها صدق حارير هير با معناها وقول بعدين ماشي أو عاصمة دو كوه الكرا أما د أه بقر كا كينج أوف مقدشو وحلي يريد ده يحضرون شما ده يحضرون شما ها كينج أوف مقدشما أبقال باكا مركب حوي ويل كنس عدين يد يحضر له شيء أنا قرط عس عدين تكون عاد نرجع ودير كيس كساري أنا وهذا أركو متى يركرو ما فهمت ما أنت ده يحضر له شهدون عادي هلا وروح الله وحر الله نكاسة أحسن لكن ما دام مش عادي ده يحضر له شيء أنا ومتى يجلس ويل كيس مين بكيس عادي قام أركو كل نقطة وقصص كنافو أو شامبو أو كم مرة نافو شامبو أو كم مرة شامبو مقدسه لكن ما دام تغنى وشامبو أنا كم مرة سنحوي ما لنا ترى حركي مدل لي هاي محمد عيسو أشرف ميال نم قالت والله مقدسه وحكو صوب بدنه يلا قرنا يا شباب صوب بدنه وحاصرنا ناب قال ما إمك أب قف أب قالوا عدي مركز أو فنان ما ميتنا فناني تاب قال اسمع عدي وحن مقالد مقدسه شرف تكد لي وحوي مد أشرف لي ربع نركي ويسوون اللي يدي إن وددك أبك هاللي يدي وحكو وحلي يدي وحشو جا حلنو شو جا بلي حلنو شو جا بلي oo waa nimba qaba bal nimba qaba xalana lagu qaba een day xadarnu shee een khadarkay waa caadi waa caadi kuwa fanaaniinta kala dhow caadi ma garad muqdisho dadkan is cadeynaya halaga qabto fanaaniina ma aha waxas soomaalina ma dhigisan karto nin is cadeynayo midabkiisa baan ku korsoonayn oo wuxuu ilaahay si aan ku kalsoonayn oo aan aaminsanayn inuu magaran saay nin rag yahay walaalayaal ee midabka noocaas leh halaga qabto caasimada muqdisho uma hadli karo أنا كأساسي عاصمة مقدسه قفان قصر صهين أيوة صهاد اللي كره وأنا وين ده يسكرنا وحوي يمر كويل كاده يحضر نشل اللي هاي وويل قصر سكوس ماريا نرجع معها دبك يدير كوس مدوبي وسك ساري با مركي وكسر كل عيسى الله شيء جاي ده يحضر نشل كسر با كل عيسى مركا ودير كوس كسر فريز بلا يجا فريز يجا بروح هذا يكتن دبنيز يجا حتى دبنها نوا هو قفك ابن آدمك مركب بيولة شجرة اللي جانا يو صدق مذب بلي مذب كوبات مذب كان صاروح على هذا قرحة قفك كعليا ميلينيوم بلا ميلينيوم they protect from the sun radiation قفك مذب كان هتوش كسارو دير كانوا صارو قرحة sun radiation كوي دليل يسمك ده يحكين قبل سوقري ده بعد سوقري ده يحكين أنا نكاو كل جاني نكاو كل جاني هاي ما التغيرية إلا إلا قيامة حتى كتغيري ماي ضيع كينج هدو كويه كينج هكوه هذا وكينج ضيع عنكاس كينج ضيع وصغرى كينج ضيع مارت ماشي ضيع هذا هذا بدلو عام جرانسا أنا ما هم معناه إن ده كلو جه لي لكن أنا وقفك هدو ميد كيس بدلي يهدو قف عن إلى هيبة مجرانسا ميد كيس خكر صارين وسعد دينا يا ودبناه ممتصني هدار أركو وح أنا هو تاجرية ويا أنا وحربا قف كان تاجرية إن الخير كوه ده يحضرنا شق خير كان كويه محي تاجريز إلهي بابا يقول عرنا إيه ورضا يقلتك وح يقلتك وين قفك حلا ما تاجروا لي قفك معناه سعد هي يو دبنا نو وحش فنان هن لو ما دقيشته وو هدو مع خير كذا جيب حلا ورنا قتك ولا بلا يكو قاضي هاي وين مركب حوي أرسل قرطاس أنساك قاضي لبدأ فنان ضيع أنا كينج ضيع كينج ضيع يو هبلاي كامل كوين كامل لا كوين كامل دو دو دان قاضي لبدا منا متاجر سني مقالة هرقي سنة عن نقاس كله وأنا هو يقفن كويان عد كبدلي كرتاره ما شرتو مقالة سنة عد روايد ولا ما كرتاره ما شرتو هاي الحمرو مقالة مقدسه وحبي كوفي عن تاي تد بدن بعد دقن وعاصمة وين أو سومال الله ده هاي هرقي سنة وعاصمة دي لبعض بيهاي وأنا هو يقفن ك ما فهمتي عاصمة ده هو وين عاصمة ده مد بروح بيكون في عنتها هي وح يكون في عنتها للشباب وقرتها اللقاء
garta hal qaado si sax ah loo qaado laakiin qof qabiil isagu taayirsan qabiil u ordaya garma qaadi karo waxna runka sheegi kara maayo aru saaruntaan u sheegay labadaba aan runta ugu sheegayo ayaa umada Soomaaliyeedna ay ogtay qofka aan sidiitsini wogi muqdisho waxba ku fiican tahay hargeysa waxba ku fiican tahay hey suma hargeysa miis la tuma iyo daasad la garaacayo iyo faraha in lagu garaacayo mid dhakada lagu istaagayo arimaas iyo suugaanta iyo gabayga reer xamar ku ogiin badde way yaqaana ka inta leeg ba gabya maxay fanaaniinta xamar ku dhargeysa imaada farxiga kfiska way degtay meeshaas ay degtay bal inta fanaana ee hawiye ah waliba hawiyaha waweyna ama mursada ama abgaala ayaa dii sheegay bal dhageysta wariyaha dhageysta gabadha leey in farxiga fiska hargeysa degtay waa way degantay waa kow la foolaa yimid hargeysu degi waa laba ee khadarkeeyo waa mar uu imaada mar uu taga ee waxa timid farxiga fay ka weeray waxa degtay gabadhii kale maxaa loo jiray uu qabin jiray ninkii saxardid loo jiray ee heblaay carraale magacid maxaa bal soo qora reer muqdisho iyo hawi oo dhan hargeysaan ku haynaaya hadda buuqa badisan waa ka soo dareeriyay magaalada macnaha waxa soo fanaaniina intaas malaha dhowr iyo labaatan fanaan oo hawiye ah ayaa hargeysa caadi u degay maxay u degeen markaa waxa kale meesha umay soo doonanay dawo umay soo doonanay waxay rabaan in heesara loo sameeyo fankooduna meel sare gaaro ummada Soomaaliyeedna heesara dhageysan karo macnaha oo loodan karo noo heesta ayaa qaaday midheeda laxankeeda wixii dhow dhameystiray oo deefanaaninta xidiga geeska iyo ragga demokraasi fanka caanka ku ah waxaasay meesha u joogan ma fahant marka waxa weey ekraan carraale wata la soo qoray ha ekraan carraale soo hawiyay ma ekraan carraale waa gabadh hawiye oo waliba abgaal abgaal ismaawi oo ismaan baa dhalay ma fahant reer garow way joogaa iyaga laftu ma fahant reer jigjiga jooga imika fanaaniin badan oo reer jigjiga baa hargeysa joogta ninka la yiraahdo bakaal oo kale waan in ogaadeen marka waxa weey arinta magaranaysa fanka anaga iskale walaalayaal ma maqla Soomaali yaan isku qaldamin arinta fanka iyo waxaas anaga ayaa password baan ugu xiran ee koodkiisa anaga hayna fanka hargeysa u kaalaya ku raaxaysta Soomaal gar wiilka dayax la leeyayna kolba kobanka loo qoray la yiraahdo hargeysa carhayman mid meel kale joogo magaalada uu dhalan baaskoornaya carf ee dayax u hayman hargeysa waxaan aqeyn meeg buu qabsanay marka waxaan leeyahay garta sideedan u qaaday garta sideedan u qaaday een qodobka halkaas aan markaa dhigayaa inta ay taas aan leeyahay reer muqdisho waxaan leeyahay een mudaharaadka joojiya istashiya een waxa weeye anagu dadka ay soo caayay iyo heesaha xabashay lagu taageerayo anagu ma nihin dadka heesaha taageersan shalaytaanu karbaashaynay kan la leeyahay daaha gaas iyo dayax baan waxaan lagu sheego een magaraysa hargeysa jooga waa ka soo saarayna magaalada dayax baan waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer geys waxaan u sheegayaa hal la soo qabto ninka la leeyahay daaha gaas iyo ururka la leeyahay dayax baan waa la soo qabtaa hal la soo qabto waa in magaraysa caawa raadisan dhalinyaro magaalada ay rabaan inay magaca kaga ciyaaraan fanaanka la yiraahdo Amin Yarana he's a legendary weenkaas ninkaasoo fankiisu Soomaali u dhan gaaray een fanaanka in hargeysa qoro laga dhageysto ama meelaha Soomaaliland qoro ma waa in Soomaalida kala dhindhigisita fanaanka fanaanku Soomaalida kala dhambuu baahay sida ka Muqdisho ugu baahan yahay fanka hargeysa ayaa isla marka qofkana ugu baahan yahay een meelaha kale dadka kale dhageystaan waayo fanku waxa weeye waa artiso waa balaarin aad buu balaarin fanku waa weyn yahay waa balaarin yahay een waxa weeye ninka fanaankii wariyo noqon kara mar waa wariye mar waa la xamiiste mar waxa weeye een arimo caafimaad ku dadka ku wacyi gelin kara mararka qaar wuxuu hadli kara dadka masaakiinta hees buu ku cabiri kara mar dulmi buu ka hadli kara hees buu ku cabiri kara fanaanku ma aha wax yar ma fanaanku yar ma ma garad laakiin fanaanka dadka u hiilin kara hees ku cabiri kara ee suugaan ku cabiri kara waa kii ma dayax danuusa waa maya dayax danuuse heesna ma yaqaan een suugaan magaraysa gabayna ma yaqaanadi waa wiilkaas mariyay waa wiilka kalarkiisa bedelay ba ilaahay nacay weey waa qofka wajigiisa bedelay ee ilaahay nacay ee magaraysa ay haddii aad istaagto soo uray weey midabkiisa ka tagay midabkiisa suuga tagay ma fahan waxaan dadii sheegaya qof walba qof taageeraya war qofka waxaad ku taageertaa fanaanka dhaqankiisa ku taageer ragannimadiisa ku taageer fanka wuxuu ku joogana ku taageer qabiilku
هذا ترى فنان بقبيل كتاجري ولي جاي الله أن فنان في عنا تاجر كرميشد سويان نحن كرميش وأي واحد يقف عند سويان تقول بات أنا ما أنت نيك فنان كا مقرص أي هسي سعاد يهين اللي دقيشن كرو غير كدونا هذا إما كعوالي نيك عوالي رسول ما هن عيسى يا ما يساق با إما كعوالي هسي سوان اللي دقيشن كرو way heesa awaaro waxa uu qoro walay qana heeso taariikh le qisale wax leebu ka hadla laakiin fanaaniinta muqdisho wallahi wali ma aragnay in heestaas aan qaadayo qisada heestu maxay ku timid lama garanay war waxaas maxay ma kasay kelmadda ma kasay ku nacay marka fankoodu umu ma laha macnaha dad tiradnu heestan ee qisada dhabtay ku timid maxay ahay leef leefow imika heesta leef leefow ما هي كتبت بلاي شيء؟ إن مقرصة فرتم البلارك ويدو ويدو بهسنا روح على وين نوالي وروح على وين نوالي واحد كان الكرمين وين هس بقعد فرتم البلارك لأن هذا ويلو ويلو واحد اللي يدي فرتم البلارك أي إن هس تويلو ويلو ما هي كتبت وهس تلا لها سرور البكة حدي حسن توب een suuraal kibo ku qabsaday media islaamad heesta wiilo wiilo maxay ku timid lama garanay ma kasay heesta iblaayo maxay ku timid lama kasay een walbalkaale ninkii la leeyahay maxuu aha magaciisu maxaa een ninkii buurnaay heesta jiray maxaa faladagan faladagan heesahan yaa ku sameeyaa heesaha bal faladagan qaado een ma heesada dad la hortagi kara dad madaxa xaflad ma laga qaadi kara meel ma la geyn kara waa ma هذا واحد يشجعي، فلدقني، إن عثمان دايمانيو، هبلاي فرتون كيو، سعوداليو، كي كلام حوا، سعودال، سعودال باهر جي ستة كيو، ويا بنت كوي يا بنت، واحد اللي بام براهان هالوقع يا للي، مركي هو سعودال هرجي ستة كيو، هرجي سو سعودال تيجي موت، عيال كي الرابع اللي هالوقع صحي، هالوقع صحي سعودال بام براهان بيركي، بام براهان بيركي، مركي حوي، دني وماشي سعوداليو حد إن دايح يو فرتم البلارك يا عطوش عطوش نقول ترى فنانين تنو كواس فنانين تنو غير مقدسه وكواس ولا ليال أرمى فنك فراك قال هرجي سنة أكله ترتمينا هوش الناس كوا راقلا ليلا هذا دون تنك صهيس ما لو بقول هيس هذا قافية دو تبان تهاي لحن كتبان يهاي ميسو كتبان يهاي أوسك قيلا بلا رجي سنة دول قاد بدو كل رجي سنة دول قاد marka tiktok aan ayo soo baxdan ma fahmin nimanka kale maamulada kale oo dhawayd dhaaman maamulada kale oo dhan heesaha waa lagu dhaama way warbal dadkan soo qabto ahay bal soo qabsada waxaan dusho bal kale ku dooda way meesha aan dusho maxay ku fiican tahay dayax iyo ninkaas keeba taagirsan tahay keeba fanka hooyga fanka ah keeba magaran saayay Soomaali xuk soo kordhiyay keeba sida واي واسوق غبري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله واي شو دوا هذا رين سمعت مستر هذا إن هذا المايا إن من كان هيسو هود لقى عروضان هاد دم اللي وح كلام يسكوه إن ما حد نير إن حتى هيسينا وها حارنا حتى بردوه نهيسينا إن ما حد أنا ليجري هسا هيا كانوا يسوا تما إني اسمه ده ودالنا إني يسوا جالس إني يسوي أقبلنا ليجري هذا يعني نقدر كانوا دورنا هسا هيا كانوا دقنة دين ما هل هسا هيا كان لقى عبان iyagu markay qaadiyaan dooliga nuxuna dooliga booda daqiiqdu naga qowtaan badar ku naga daadi amaanu niraahna waxa ku hadlaysan waxay lama hadalo marka reer muqdisho aan ma reer noodaaya heesahayaga noodaaya muusigayaga noodaaya waxyagaan hargeysa ka tumanayno anaga isu amirna anaga isu shidna anaga isu laba saarna hadii aan fanaan xamar keensanay hana la qabsado waxaan la yiraahdaa fanaanka yagi ayaa deexal wanchashan laakiin ciyaalka yagii iyo odayaashayga isu heesayo is horbood boodaya in baraha bulshada la soo galo lagu qabsado de mawlido waa khalad magar reer muqdisho de waxaan kala leenahay waxaan wada leenahay kala barteen heesaha anaga la deeyo fankan anaga iskale hargeysa iskale yaan la isku khaldamina ku socda hadalka way way reer muqdisho yaa u hadlay marka way ninkaas waxa uu yiri waxaan doonaa ku heesayna esayga faran uga qaado way karkari reer muqdisho ma haddii aanay saarnayn oo soo qabana dad boonba saaran xagga hoose jooga waa arkaya oo soo qabanay dhawantii way may may iyo salaam ya mawlid may iyo soo qab
واي قوان دا نيني وقرنتي نينا ميا نينا نينا قد كسو تشي دادو حمرك سيجيرا حمر واي ويل قوان مقلي شي وحاولي هيسا النقا اسكالي هيسا يقنود دايا مقدوشي يوهر قيسا كيبا فنك كورا اكسن محاد دود دادو دود دينو محايت أنا فنك كيو كون أحسن مركي الله كو اللي بدور توال قراءة مقطع أنا وحلا فنك هرجيس وكون أحسن ده مركي رون طلقة حلا كبرت حمرة واحد تري فنك وال اللي جونا هرجيس اللي جونا أحسن وان قرت هاي ها لكن ده وحياة بقى كل ده أنا كون أحسن أنت حاجة يعني في عنا أنت حاجة سو مال إني ماذا حاجة بتجعل كأنا كون أحسن يعني خبيا لدة وحياة بقى إن حاجة إذا في عنا أنت وعي حاجة قروح ده هبلها مركا مقدشي هرجيس اللي يجو يما قروح بده والله أنا قاعد أسمع لهم ذكر واحد بدينين مركب مشي كذا حق داود أنا هو نفس الدين حق عدانتي برنانتي الناس عداي حق حريفين لكن قرح ده أبلا أسمع له أسم مركا هرجيس أبلو ذويس عداي ما اللي ضمعنا وادت عداي ده بلا أدوك مولودة واحد سامي ساين هذا مكفر قاعد لا ما بقوله هبلا ده قدر قرن السوق ما هو أنا هو بدينين حق فيري أنا حمر متقنا يعني حاجة عدها انت متقنا وي عدها انت متقنا ويكون بذيين لكن مقدشة موص دادك المدوغو ده حوالي فيك الكريستان واي دادكو حيشو قريان فنانكينا ضيح درنا وشي وقصنا سويس عديي مذب كيسي رواب بدلي حضر انت هكتشو هابسة خب البورتا ساحوري ما فهمتي لكن انا ضيح ما سؤال عميك الرقي ما ينو حيس عديي حرميوي يا باي وقال دنيا وقال دنيا أنا حتى أنا كم تجي السنة أنا خفت على دايسة بكم تجي السنة مثلاً صح واقرت إيه لكنه هلا ما تخان إنا إثيوبيان لا دو إنا ولا لها أكوريتي يعني وخلت هذا مقدشي وأسكت درتاني ذكاء بقص أنا قاساني غير كان كسوي جويدين بونيان ويدين جعلين ويدين قات قادن لكن هذا ما أنتوا هلا ما تخان جس دزيت إثيوبيون باتين أوري أسرعني سين وين مركز هو تاجر سنة دمية مركز هيستن السوق هذه دتكود تاجر أوين ما هذا أنا روحين غير مقدس وحنا إساق وماشى قشين على أرك دونا أنا تغير مني ما هن هذا فراك قاعد المركا ماي فراك قاعد أنا سأقول لنا هاي بق تومالي أنا عادي أنا علمت إن بلوغات أنا قف توبيان وأرديتو هذا المولد راك ودي هذا قاعد أنا وين أبي صوت اللي يسوع هاست يا رهاي متى ديش غير مقدس هاست أنت تكرر قاعدي ما تدخل ما سقوط داري سمركا أنا وهاست وين ديدن نما يا I'm not sure if you're a good person. No, it's not. قران ولا لوقا قوسنون اني ولا لدين انه ما سو سيداني ان اسك دينو تي وخي خلايو هبن رو دنبيسن اودا وابا كير بده دغال بابن قاديا يو اود ملتري بان كو قاديا غران ما ين دمد وينا سوماليا اود ملتري غولاي هي دغال نف ديق بان كو سو علنيا هرغيسا انو حمر علي ديره كغا فرفرو او يرا علي ديره وحمر حكومي ما سيدانا حكومه فيعنان لهيده لكن سي ايتوبيا وار ايتوبيا ان لما جوجتو سوماليا ايتوبيا كهارا ايتوبيا فرا كقادو أنا نهسي أجا نود داية إذا نحمر شتاء إن هدي بكرة هاي إن بيعدي إني يو إن يعني إن دول اللي جيني يحاولوا هنا قوتها شعيل كيني وتها نكدي إني وتها سما إذا قرب حاجة إن أنا طلعت ده حبلوا سعدي مدام قرب ما يحبلها حمر ما نسمع ديان حبلها حمر دوا ذا اللي اسمه ريا ولا لي متى قاين ندين إلا داشتو ما هو سؤال ولا لوحة حبلا حمر واحد تريداش قم يقانين ما ها حار عايز ما يكل كل كذا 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 ك
دم يا مقدشة إن أنت واحد كنت هبلو اسمه مريان قسقس كا يا عدعت كا رجع اسم مريا وايو أنك محمد سعيد بيك ودهيسي فنان كيغويني كوري إن أنت نوعي فنان كيغو عصمر كرو مدو بعد ده نبغى نقرن الله كسويش عدي هبلو اسمه عدي يا بيت مقدشة أبسلوتي نما لا يسعد يا إنه مش وابي يا بهرو مرتي مش له يا بالقصة إنا هذا روح عن كسر كذا أرشوك بان خالص ولا إنا ذير كاباني إنا ذير كاب هاي توبك ما لصق هاي هاي إنا ذير توبك قوان لصق لكن إنا ذير روح عيب إلقوه إلقوه ده أمت سومالي هذا سومالي لما قوات تسرنا إن قريب هو هرجيسي شو وهس كق هذا هرجيسا الحمر بان روح عن دوني نحول شيء يورمو أرتد ديني فان قانا قول نوحد نايو أنا قول بحسبين شنو هسا أمت سومالي هذا هرجيسنا أنا قاعد أسكره نيكن قريب كام يانا دوين مريدو أنا قول أوه هرجي تيسان شو قا لما كي أوجادر نيك أوه هرجي شو قا إنه وجدوا ويا نيكن كي مبري ميان ويس أوجين تلو نيك قريب كاي هرجيسا هسا كق هذا يا حول شيء يورمو هذا أمار يا محوها إبري كي مريدو مريدو سوا شمس ويد سادو إنا رواز ويدي وأنا دوس دتك ده حمر شو جا ما كان يقعنا دتك ويجوا حمودي يعني فنان كريبة فنان رياض. وانت هلا نك هو سؤالين عادي السؤال كويدي مولوده ونك هلا يا مي. منين نك هلا يا أنا. ويا قلول واحد كوش جا يا نك أنا بالكامل اللي هي نرجي صور نشين معها لكن دتك مودشة شو جا في هالك كسر هلا بقى هذا يركب بقى في وين وده ورقوي جاي عايزكون ريان و. ليش ما لنا يحسي دوسو غاز كروا قلما ونيكن غاز ليدانا وقلما غاز هو عمر شلا وهربري بن لي غاز وتو عمر شلا ما غاز انا دافد ما نو خير مش ما هو هرجيس كقبنيا وورمده يغوا مانيا مس هرجيس ديغان هرجيس هرجيس ما هرجيس صدق ابو بورا كفولين هرجيس ما هذا صوتي مش بك صار ما وليد عبد الله عمر ودكني غا مسي وليد عبد الله عمر انا انا وليد هو هلا يا انا وان كدبا هلا يا مركا absolutely لما يسوى مركز هذا شها عرارين إن هذا وإجا مسي صدح بقلاو كيلو متر أفر بقلاو كيلو متر بهرجيس وشرانيك تهج قاس ليلا عروه أول نحن بريوت نكبر له والله يقول عايز مش هذا مولده هو ده واسمه اللي يقول لي واحد وانت يا مولود عبد الله عمر نرى عبد الله عمر والله يبارو الساق بكر يا حينو إذا قال يا حينو والله يا بانكر كان أنا أقول دارنا عيا وعيا مولود مكروه عيا عيا وهم حين مود قال مود قال مود قال ما شاء الله كم قيليو مود هلا قال نكاسة هلا قالول قالول بانسينا هنا حويه قالول واحد دودوس وتعي هرجيسة
ninkan ka hadlaya reer Hargeysa ma aha deegaanka Hargeysa ma aha inuu dad ka caayo Hargeysa dhexdeeda oo dadkii Muqdisho joogay ay moodaan ba anaga ayna moodaan ninkii yimid ceeda fuun iyo bariga fuug inuu Hargeysa ka hadlo qodobka uu sheegay waxa ya mawlid saal ma ku yidhi waxa hadalkiisa u dayna ha horta saal ma ku yidhi mawlid inaadeer waad mahadsantahay sida fiican ee aad ii soo dhaweysay ee dulkaaga iga siisay laakiin inaadeer marka toobi gooy wax yaani oodo dhaameed sida u kala sareeyaan baa loo kala gura marka ceelka Hargeysa la doonayo Hargeysa ma aha de xeero mana aha gantaalaha mana aha jigjigeere waa dooxa Hargeysa ciidiisa weeyaan dooxa Hargeysa ilaa iyo awaare aniga degan maadaama aan intaasu dhan deganahay ilaa bakudhoba ilaa daroor ilaa sugumaha hadda inaad yar u eeg in nin Hargeysa qariib ku hi uu heesa uu ku ammaanayo amxaare iyo oromo uu ka soo dhaweysto ummadda Soomaaliyeedna caayo taasu ceeb innaga inagu tahay mawlidow waa inaynu arrinkaa ka gelgelinaa si fiicanna waad uga hadlaysay markii dhowey halkaa ku soco inaadeer waankareer xamarkana waxaan u sheegayaa ama ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waa ummadda Soomaaliyeedna kala barta waa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali waanu jecel nahay war Soomaali baanu nahay Soomaali baanu weligii nahay haa ma doonaa jinsigeeduna waa Soomaali mawlido ku soo halka way gabadhaasan sireeb sidee soo dhow waxaan horta dadkii kala dhan qaarna waa tuurtay qaarna muud badgelisay ninkan baad siisay aad is soo xigsanaysaan Soomaaliland iyo Hargeysa ciidda kaliya ciidda galo kaliya ma laha mawlido dadka xaq amal qolkaaga xaq ka raac haddii kala walaal dadka soo qaban waayo ninkii hadlay caadiga ah ninka la doodayna waa tuuraysa isagina wada sii deynaysa Soomaaliland hataa leedin ciidda galaale Hargeysa dee taas waa been ciidda gala Hargeysa ma laha Soomaaliland in habar jecel loo guuray weligay ma aragay ninka habar jecel xaqiiq ugu la kaftamaa xaqiiq soo gaar ah leena waa Soomaaliland weligay aragay habar jecel loo guuray weligay wallahi ma aragay marka xaq wada hadlayna ninka habar jecel ma naga isba naqaanaba nin ka habar jecel oo nin reer Soomaaliland maxaa Hargeysa maadeed ka xiga oo anigana isi mawlido hadalkaaga isiinaade ma ninkii reer Soomaaliland ee habar jeclana waxaad ka xigsanaysaa maxay ahaytay in waxaad ka xigsanaysaa faqash iyo daarad baad ka xigsanaysaa ood leedahay isagana tuur annaguna reeso waxaan hadhay waa reer mawlido wariya aniga ninka ogaadeen baa geelay igu wada daaqa mawlido saal ma ku waydiyeen aad iski socda wariya aanu hadal baan hadashay way muunay muuna kula deganaa hadal leen shi weydi waan anigu heshiis baan lahayn waxaan u yeeyo goliin adigu laakiin adiga laakiin xabad siyaasiyad la dhacday kuu kula deganaa anigu laakiin kuul ceel anaa ku jawaabayaa inaad era muud gal hadabo waar aanu bal raali noqo muud gal waar isku deegaan bal daa musii hadaba loo jawaabey waar aanu Hargeysa leeyahay iyo dhaaf Hargeysa iyo baa Hargeysa iyo baa aan musadabaana ku tusay inaad Hargeysa karoorad ku lahayn baan ku barayaa inaad karoorad inaad ku lahayn Hargeysa waar miyuu aad ku tusay inaad Hargeysa mulle waan tagayaa anigu galalo inaad erida ida inaad maanta dhamaan hawsnaan inaad erida waxa ay tahay inaad maanta waxa la wareystay bulshooyinka magaraansa reebarxo ayaa la wareystay oo heestii soo baxday laga wareystay luguuri ka waran heestan waxay leedahay axmaara ayaanu xigeen xigta oo Soomaali bi ayay fogaaneysa dadkii oo dhan way diideen waxay yiraahdeen anagu Soomaali baana hadii laaga shacabka magaraansa wuqooyi ama Soomaaliland hadii maanta leego ayaa ku badan in ma Soomaali bi inta Soomaali raacsanay Soomaali ogol iyo inta oroma rabtay iyo xabashi rabtay intee badan hadii la yiraahdo deynaad yar waxa badan de inta magaraansa Soomaalinimada ogol ayaa badan waagar ay aad ma u badan magarad marka ay waxa nimankan magaraansa heesta inaad nimankan heesta ka qaaday magaranaysa in Hargeysa xalay toole ka qaaday heesta waa niman bari ka yimid deen dulbaanta ka soo yaacay haddii aad magaraansa xuqdada dulbaanta u qabtaan aad wax weeye iyo filinimada dulbaanta u qabtaan aad Soomaalinimo uga baxaysaan tee waxa weeyaan anagu Soomaali kama baxayna daanagu niman Soomaali ah oo niman garxad soo Soomaali ah inaa waxa ay aad u kaas wiilka ma yata wax xaq darro way wax ku hadlaya wax xaq darro mawlido xaq darro way yar kaadi way waan kaga baxaya muunay way baantii noo dhiin in saninkii nadeerka ay bar ka yimin wax leedahay ma lihid Hargeysa wariya arug meesha baa way u kaadi dhamaan tiitii na hadlay soo dhigaysanaya wala dhigaysanaya dhamaan tiitii soo dhiga tooray yada rakay wax ay soo dhiga tooray way nimanka way soo gabagabeeyay okay ayi kaayr wacay tamay u kaadi naadeer meesha ay ma taale marka ay